ujeedada wargeyska aan loo aasaasay waxay tahay sida aan la socod soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad soo kabasho ah gaar ahaan magaalada muqdisho magaalada markii hore waxay ahayd magaalaha maalinta uun shaqayso habeenkii aan shaqaynin laakiin hadda isbeddel badanaa taas ku dhacay oo magaalada aad bay habeenkii u camiran tahay goob badan oo ganacsi waxaa jira habeenkii bis la furo hoteelada aadaa loo fadhiyaa dadkaasoo dhan marka ma haystaan waxay isku madadaaliyaan ma haystaan meel ay akhbaaraadka kala socdaan telefishinna ma horyaalaan intooda badan marka waxaan dareen inay tahay meeshaas suuq bannaan dadkuna u baahnaana inay habeenkii wax akhristaan sida adduunyadaba ay jiraan wargeysa fiidka soo baxa oo kale kanina wuxuu lamid yahay kuwaas waa wargeysa habeenkii soo baxa waxyaabaha uu wargeysada waddanka soo baxa oo kale ugu duwan waxaa ka mid a inuu yahay wargeys bilaash ah oo qofka uusan lacag ku dhiibaynin haddii uu akhrisanayo haddii uu qaadanayo intaba imise koobi ayaad soo saartaan habeen walba oo aad magaalada u qaybisaan wargeysku wuxuu bilowday horta 8 August habeen walbana wuu soo baxaa marka habeenka jimcada oo sabtiga soo galaysa laga reebo halkii habeen waxaan sameynaa 700-800 koobi laakiin waxaan rajaynaynaa insha allah bilaha soo aadan in 2000 oo koobi aan sameynaa habeen walba cabdalla waxaad ka dhawaajisay xaaladda magaalada muqdisho in ay soo kabanayso si gaar ahna markii loo fiiriyo amniga weli caqabado ayaa jiro marka maxaad habeen si gaar ah ugu doorateen in wargeyskan uu u shaqeeyo waxyaabahan aragno inay ka turjumaan inay magaalada isbedelayso ayuu horta wargeyskan ka mid yahay oo lagu muujinayo inay caasimada isbedeshay nabadna hadda ay jirto runta horta waxaa sameeyey rag saxafiyiina iyo rag macalimiina maalgelin caalamiyana ma haysto laakiin sida aad la socoto adduunka waxaa jira wargeysyo bilaash lagu akhristo ingiriis oo kale madra jirta oo aan wax lacaga lagu akhrisanin wargeysyadaas inta ugu badan waxay wax ka faa'iidaan ganacsatada marka wargeyskan xooggiisa wuxuu la falgeli doonaa ganacsatada magaalada muqdisho sababto waa wargeys weyn oo dhammaantiis wada kalara oo qofka ganacsadaa u furanta in wixiisa ku xayisiisto adduunkana waa ogtahay inta ugu badan wargeysyada aad la isugu xayisiya sidaa darteed waxaan qorsheysanay inaanu macaamiisha akhrisanaysa joraalka waxba laga qaadin si ganacsatada ugu fudaato in masajkeeda uu meel walba gaaro haatan iyadoo ay jiraan baraha bulshada oo qofkii war doonaya uu wararka si sahal ah uga heli karo baraha bulshada iyo websaydyada marka aad habeenkii wargeys lasoo qoray magaalada aad geysaan iyo hoteelada soo dad badan isma oran karaan xiise badan ma samaynayo oo wararkan mar hore ayuu qofku soo akhristay runtii facebookyada iyo baraha bulshada iyo websaydyada waxyaabaha ku qoran waxaan rajaynaa inaan aad uga dhagagsan tahay waa akhbaar laakiin annaga inta ugu badan foxkeena akhbaar bis maahan waxaan inta badan diirada saarnaa in la taxliiliyo xogaha qarsoon ee inta badan aan heli karin dadka caadiga ah in waxaa la qiimeeyo meesha ay kasoo bilowdeen meesha ay ku socdaan iyo waxa laga rajayn karo mustaqbalka